xildhibaan daa'ira amin jiso oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya isla markaana ku sugan degmada yaqbari weyne ee gobolka shabeelada hoose halkaas oo lagu soo waramayo in maanta dagaal uu ka dhacay kaas oo u dhixiyay ciidamada dawladda iyo ururka al-shabaab haddii wararkii ugu dambeeyay ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi waxa qadka telefoonka si toos ah iminka ugu jira xildhibaan daa'ira amin jiso xildhibaan soo dhawow sidee wax u dhaceen waa dhawaay waa bari waa ku salaamayaa maanta waqti adiga shan saac AM aan duhurkii la gaarin ayaa inoo soo weerareen walada nabadiidka ah ciidankaynana awalba waa iska diyaarsanaa cashar la milowaana ayaa loo dhigay walow dad rayada ayay ku dhaawacmeen annagana laba wiil ay naga dhaawacantay haddana shan qof ayaga waan ka dilnay maydkood ay ka carareen hadduu ilaahay ku roon yahay afarna dhaawac ay ku jiiteen oo milaxdooda iyo dhiigooda adaasi yahay meesha halaag baa ka raacay umana malaynayo inay dibdib usoo xiisaayiin waxaa kaloo aan kuu sheegaa markii ay jabeen ciidan baa ka daba maqan oo ilaa iyo hadda ku daba maqan ilaahay guul ha kasoo siiyo wixii qabaar ah oo ciidankaas kasoo baxaan dib baan saxaafadda ula wadaagi doonaa maanta annaga khasaarahayna wuxuu ahaa shan muxuu ahaa iyaga khasaarahooda shan uu ahaa annagana dhaawacayna labaas ahaa dad shacaba oo ilaa iyo shan qof gaarayana waa ku dhaawacmeen oo qaarkood hadda xamara aan usoo gudbinay laba saddex qori oo qori yahay BKN iyo qori laba qori oo AKN waa ka furunay marka alxamdulilah maanta cashar la milowaana nimankaa loo dhigay wixii kaloo kasoo baxan raacdaa ku daba maqan waa jabeen ilaa iyo afar hoomeeyay ahaayeen waa jabeen wixii kaloo kasoo kordhana waa arkaynaa mooto waa ka gubnay ay wateen marka intaasaa jirta dadkaa shacabka oo ku dhaawacmin xaggaan usoo gudbinay weligaan waxaan iska ilaalin jirnay in shacabka lagu dhex dagaalamo maanta si bareer ayaa shacabka yaqbir weyne ay usoo weerareen laakiin lama filaan bay ku noqotay in ciidanka magaalada labadeeda dhinac fadhiya isla markiiba ay ka jawaabaan arrintaas iyada oo ay soo geli waayaan xabadaha unbaa soo gaari mooye dadka kaloo dhan waxaa waaye inta kaloo dhan waa waxaa waaye way soo gaari keli waayeen laakiin xabadihii unbaa dadkaas soo gaaray meelihii magaalada afafkeeda ahaa ee ciidanka ayna iyaga ay isku haleeleen way soo dhaafi kari waayeen laakiin hadda xabadeen dadka kala aqoonino qofkan waa rayad iyo qofkan waa ciidan ma kala leh ni walba waa ku dhacaysaa dhimasho uma jirin oo shacabka ah laakiin dhaawac ilaa iyo shan qof waa jira laba wiil anaga dhaawacantay oo dhaawacooda isfudud yahay oo annaga aan daaweysanay oo aanba xataa xamar loo soo qaaday sacdaas qori oo mid yahay qoriga loo yaqaan dabajeexa ama BKM-ka ay u yaqaaniin iyo laba akaana waa ka furun mootana waa laga gubiy oo hadda magaalada ay dhex taalla weerarka waxaad sheegtay in al-shabaab ay idinku soo qaadeen ma suuqa yaqbari weyn ayuu dagaalka ka dhacay mise magaalada banaankeeda may magaalada afkeeda oo magaalada salaxa meel liiraada iyo magaalada afkeeda iyo ceelka cusub hadda la dhisay dushiis iyo meelo badan ay nimankii isku dayeen inay kasoo jabsadaan laakiin ciidankayna oo magaalada ku hareeraysan sidaad la socotay waxaa waaye tignikdayna iyo ciidanka ku hareeraysan markay magaalada soo geli lahaayeen baa la saleelay xabadihii la isdhaafsanayan baa magaalada soo gaaray waxaa sheegtay in laba qof idinka dhaawacantay inkastoo aadan tilmaamin khasaare dhimasha oo idiin soo gaaray marka wax dhimasha oona soo gaaray ma laha waa gartay weerarka maxay u adeegsadeen ma qoryo idinku soo weerareen ma qaraxyaha idinku soo weerareen sidee wax udhaa qarax ma ahayn xabado unbay ahayeen dabajeexyi iyo baasuukiyaal iyo aka iyo wixii oo muxuu ahay qoryaha fudud loo yaqaanay nagu soo weerareen waa gartay halkuu weerarka ka dhacay ka war hadda yaa ku sugan ma howlgalla wadaa waa gartay goobta uu weerarka ka dhacay hadda xaalkeeda ka waran yaa ku sugan ma ciidanka howlgalla wado way degan tahay waa degan tahay waa xasiloon tahay ciidankaynaana
أقصده هاي رجي دين صور على شو هالكي أدين مكورة جوكتان إلى والقرة عبد المغنية هاي لنا عليك إيه وحي وقلب بحيل لنا عمل أحمد دوري جودوين كذي وقلب بحيل طبعا عيد كاينا عبد سنكون مغن ورا عبد ديسين هاي باعسي على القرة المغنية دور جير على شو دين صور كوران موبو عدي كرتان ويرد على شو صوقا ديان أو دين كدين كنا دين كدين أنا جروح على ودكت هاي وين في حسن كل انتي إن اللي حان كدلني weerar kaana hadda aan ku sheegayna shan nin ayay barbanaanka ugu carareen muxuu ahaayeen dhaawac afar ay qaateen muxuu ahaayeen waad ogtahay wixii ka raacay masayrey marka anagu mar walba ciidan dawladeed oo kale iyo waxba waxa oo ma baanin anaga siiga fil waa gartay howlgaladii aad wadeen halkay ku dambeeyeen مثل ماشينا اسكتوك تان وانا اقول قلنا هذي اينا دغدغاق اينا اركي نبنا مصور تان وحاوة دغدغاق اينا كتريب بطي مركا وحي اسليهين سيد ما يلاح غار اي وصو افجرين اماد وصو افجرتين لكن صورت قل نغم يزمر والبابا نقا كقولي سنين ماشي ولي اعاد تكتين اسكتوكتين الا حد ما يلاح لو ريكتين مياجرة والشباب اي مامولين meel badan ay maamulayeen ka ciirin ka fadhiga ka mid ah ay maamulayeen waa ka ciirin ciidana dijin ee muxuu ahaay salax iido jilaad ciidana dijin iiga maamulay meel badan ay maamulayeen ciidamada dijin oo wadooyin oo ay gurmud ku sameen jireen oo muxuu ahaay maanta waxay danta ku qasbayseen meel naga fog ay maraan gaaw ah la yiri dhulkaas inay maraan markay gurmud inay u sameeyaan dagaal la bari ka socdo markay rabaan aaday nooga fogaadeen wadooyinkan kalena anaga ka soo minay oo ka goyn qorshihiin hadda xiga muxuu yahay oo aad u daan qorshayna hadda xiga inaan godka ay ku jiraan ugu daba galno oo soo af jarno nimankaas waa gartay meel idin qorsheysan oo gaaraysan miya jira maalmaha soo socda waa arrimo ciidan waay wax sheeg lama sheegay walaal ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku nool degmada yaqbar weyn ummadda soomaaliyeed nimankan waa tabariir yihiin waa nimanka maanta inta meel walba ka soo baxaystay aanan dagaal ka turnay waa ay sahli yihiin aan iska qabanay dagaalka loo soo wada baxo kaasi wuxuu ahaa xildhibaan daahir amin jiso oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo warbaahinta daljir faahfaahin dheeraada ka siinayay wararkii ugu dambeeyey dagaal maanta ka dhacay degmada yaqbar weyne aad baad u mahadsantahay xildhibaan daahir amin jiso waa mahadsantahay